قدوميها قبل كبنادر أهنا دوقة مجالات مقدشون مدني عمر محمود محمد عمر فليش أيام ما أنت كرم يري وضد جسيرة ودوان مامل قبل كبنادر كبلاب دونو مشروع ديبلو قولي سيو استعمالك وضدان أيام هوري لباتوين كالدوان بلوشاد وقبتي سبب الحريرة بربر حوغن أو كجرة وضد جسيرة دوقة مجالات مقدشون مدني عمر محمود محمد عمر فليش أيام شاقي إن اسمها وضدان أي مهم متهاي اسكسعود كعاسمدة يديغانك جزيره بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله ما انت هلكان waxaa jooga kambaniga NS iyo maamulka gobolka banaadir maanti waxaan booqasho ku nimid wadada jasiira qaybteeda xalane afkiisa ah halkan mar hore ayay go'day oo roobabkii ayaa jiray wadadan in muddo ahba baabuurtu way ka wareegsanaysay waxaan dhagax dhignay waqti sii horeeyay maanta marka waxaan ku nimid kormeer ah yaani bal sida shaqadu ay u socoto inaan u kuur galno aan soo kormeerno socodkaas ayaan ku nimid shaqadii sii wanaagsan ayay u socotaa waxayna noo sheegay kambaniga muddo bil ah laga bilaabo berrito inay ku soo afjarmayso taasoo macnaheedu ay tahay 9ka bisha November inaan daahfurkii aan u imaan doono haddii aan la idmo marka waan rajaynayaa in lagu guuleysto waxaan rajaynayaa ciriiriga iyo saxmada hadda jira oo iyo wadooyinka ciriiriga ah oo ay qasabtay go'itaanka wadadan in halkaas looga bogsan doono biidnillaahi alkariim. Entonces, a ver, el heredero, o bien la tofe, o sea, la marco, la marco.